iyadoo weli ay socdaan gurmadka loo sameynayo dadkii ay ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday iskayska Sobey ee magaalada Muqdisho bishani Oktoobar 14-keedii 2017-ka ayaa shirkadda korontada ee Beko ee ka howlgashay magaalada Muqdisho waxay 70,000 gaarsiisay gurmadka qaran, lacagtaasi oo ay ugu talagaleen dadkii ku waxyeeloobay masiibadaas. Sidoo kalena waxay lacag gaarsiiyeen dadka ku jira isbitaalada ee dhaawacyada qaba. Maxamed Saadiq Shiiq oo ah madaxa maamulka shirkadda Beko kuna hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka Beko ayaa ka warbixiyay deeqdani. Magaca maamulka anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiyo lana qaybsado tiraanyadii naxdinta lahayd culayska badneed dhimashada iyo dhaawaca lahaa inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Waxaa shirkadda Beko masiibadaas meesha ka dhacday shaqaalaheeda maamulkeeda ay u soo qoondeeyeen ama u aruuriyeen lacag dhan $70,000. Waxaan aan ugu talagalnay dadka ku jira isbitaalada, waxaan ugu talagalnay dadka ay masiibadu sida gaarka u taabatay ee iyagu ay ku waayeen ehelkoodii, caruurtoodii ama waalidkood. Fariintaasna waa fariin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan gaarsiinayo, oo aan leeyahay xanuunka iyo dhibaatada waxa nagala damqaday waa dadka gurmadkooda markiiba dareenay. Waxaan leeyahay hadalkayga aan ku gabagabeynayaa, Ilaahay dhibka inta la'eg ha ka kabo, intii maxalliya dhaawacu ka soo gaaray Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhimatay Ilaahay boogtooda ha dhayo ama ha ka kabo ama sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii ay masiibadaas wax ka soo gaareen. Dhanka kalena isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu baaq u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka qaran ee loo gurmanayo shacabkii ku waxyeeloobay qarxi ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bisha Oktoobar. Nooga qaadaan fariintaas aan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan u soo gudbinayno. Waxaan leeyahay ganacsatooy, meesha joogtiinba meel alla dunida ka joogtiin ha layskaashado. Waxaan isleeyahay ninkii $1 kari karaa ha ku soo deeqo akoomadaas ummadda. Waxaan leeyahay in si dalkeenna annagaa dhisa karne loo gurmado ummaddaas meesha joogta. Waxay ka tageen agoon, waxbarashay u baahan yihiin, waxay ka tageen dad waayeela oo kii u xoogsanay uu ka tegey meesha 7 qofood oo caruura lagu waayey waalidkay ka tageen ka waran. Siciida Maxamed Cartan, Star TV, magaalada Muqdisho.